madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safar ugu baxay dalka Jamhuuriyadda Djibouti. Ujeedka safarka madaxweyne Biixi uu ku tagay halkaasi ayaan weli si rasmi ah loo sheegin ilaa hadda. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa ku sugnaa Djibouti bishii Juun sanadkan, markaasi oo uu halkaasi kaga qayb galay wadahadalladii Soomaaliland iyo Soomaaliya, kuwaasi oo uu martigeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Socdaalka madaxweynaha Soomaaliland ayaa sidoo kale ku soo beegmay kadib markii uu Djibouti ku soo dhammaaday shirkii urur goboleedka IGAD oo ay ku kulmeen madaxweynayaasha dalalka xubnaha ka ah urur goboleedkaasi, iyagoo kaga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin dagaalka gobolka Tigray ee dalka Itoobiya, xiisadda diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya, iyo wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya. Soomaaliland ayaa rasmi ahaan u shaacin inay ka baxday wadahadalladii kala dhexeeyey Soomaaliya iyadoo ilaa iyo inta laga warqabo kooxihii farsamaduna aanay ku Djibouti, taasi oo muujinaysa calaamad ah inay istaageen wadahadalladu. Ilaa hadda ma cadda in safarka madaxweyne Biixi uu ka dhashay shirkii urur goboleedka IGAD, iyadoo wararka Wasaab TV helayna ay sheegayaan in safarka madaxweynaha Soomaaliland uu ku tagay Djibouti uu ku wehelinayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, Faratoon, Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.